gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan mudoobe oo kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka netherland sida warbixinta warkan ay ku qaadadhigayso wariyahayaga salma xaaji xuseen gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur mudoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya islamarkaana ku sugan dalka netherland ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi oo hormuud u yahay ambasador yuunis yaasiin xaashi oo ah safiirka soomaaliya jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka netherland ayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey netherland iyagoona uga warbixiyey nolosha dalka iyo xaaladda guud ay ku sugan yihiin gabagabada kulanka ayaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi uga warbixiyey safiirkiisa iyo xaaladda guud ee dalka islamarkaana u sheegay in dalka uu ku socdo kacdoon dadweyne oo lagu ciribtirayo kooxda al-shabaab sidoo kale waxa uu xusay in dalka ay ka jirto abaaro ba-an oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ayuu gudoomiyaha jaaliyadda reer netherland uga baaqay in kaalin mug leh ay ka qaataan dadka soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi salma xaaji xuseen somali cable tv muqdisho